جروبka biyamaal xitaa qaana haday jirto la dhex geeyo wiil yar oo waxa jira 18 jir ah oo dil toogasho lagu xukumay isagoo wax dambiya geysanin magaalada Muqdisho gudaheedana ku xiran qabiilna u xiran oo qabiil lagu deeyay qabiilka biyamaal uu yahay wiilka yarka lagu dilayaa rag meel wada fadhiya xabad taxay isaga kuma jirin rag sacadka waa la sii daayay habar gidir kamid ah waa la sii daayay isaga kaliya xabsiga lagu haysta isagina waxa la yiri dil toogasho lagu xukumayaa baa la yiri hooyadiina qof wax haysata ma aha aabihi waa odayaan waxba haysanoo baadiya degan oo hanti aan lahayn waranu biyamaal ma aqaan ilma adeerayaal biyamaal hal igu mushin garay biyamaal ii geeya waa wiil yar oo 18 jir sawirkiisa waan soo dhigaya xitaa qolidii wiilka haystay waxay dheen hadii nala la hadlo lacagta qaybaan deynayna qaybahana la siiyay xitaa magta waxay dheen qaybaan deynay waayo wiilka mag caadi ah looma haysto qof nafta kama qaadin been baa wiilka dusha laga saara cid u kacdiyo qabiil u kacana ma jiro cid ka hadashana ma jirto ilma adeerayaal qabiilka la dagaalama biyamaalka habar gidir la dhahe jifada habar gidir kamid ah ee biyamaalka la dagaalanto ee wadanka degta kuwaas baa wiilka yarka xirtay xamar buna ku xiran yahay muddo sanad uu xiran yahay sanad shalay baa lagu dhawaaqin dil toogasho loo dilayo hal qof oo magac direed ama hal qof oo biyamaal soo istaagana malaha wiilmaadina biyamaal ma aqaano hooyadii baa ila soo hadashay gabdha aniga igu soo mushan gareeyay wiilkaas sawiradiisa igu soo mushan gareeyay hooyadii ooyaysa la ila soo hadashay war hooyadii lambarkeeda groupkan soo dhigaya cid wax u tirayso imaamadaas wax u tira wiilka sawirkiisana groupkan soo dhigaya taada kala aniga biyamaal hal ay geeyo biyamaal hal igu mushan gareeyo biyamaal hal igu mushan gareeyo wax ka hanti badan oo ka maal badan oo ka magac weyn adduunka ma jirtay wiilka yarka 18 jirka ismiin buna ka yahay biyamaal qabiilka ismiin la dhaho ismiin hal ay geeyo ilma adeerayaal biyamaal igu mushan gareeyo waliba waxaan rabaa ugaaska biyamaal ee Kambalo jooga